banka qiyaama maalintan la joogo ee qof walba gargaar iyo gurmad uu sugayo ayaa xagga ilaahay waxaa ka iman doona iclaan ogeysiis oo la odhan doonaa yaa cibaadii addoommahaygiyow laa khawfun calaykum alyowma walaa antum taxsanuun. Maanta innika korkiin cabsi iyo murug midna ma saarno. Allah inaga dhiga kuwaas. Maalintee waa maalinka banka qiyaama la joogo. Yowma tadhalu kullu murdicatin cama ardacat watadacu kullu dhaati xamlin xamlaha watara annaasa sukaraa wama hum bisukaraa walaakina cadaab allaahi shadiid. Wax yar baa maanta dadka adduunka o dhan ka yeebiyo ka qaylisiiyey banka qiyaama ka warrama. Maalinka qiyaamaha ka warrama xaaladdu say noqon doontaa. Maalinka qofku gargaar uu u baahan yahay, gurmad uu u baahan yahay ayaa xagga sare iclaan baa ka imanaya la odhanaya addoommihii ilaahay maanta iyaga dushooda cabsiya murugi ma saarno. Man hum? Waa kuwee alladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin. Waa kuwii adduunyada markay joogeen ilaahay bay rumaysnaayeen, aayaadka ilaahay bay rumaysnaayeen, janna inay jirtay garanayeen, naaray inay jirtay garanayeen, xisaab inay dambaysay garanayeen, imtixaanka adduunka inuu dhammaanayay garanayeen. Laakiin imtixaanka runtu aakharay u dhacaya bay garanayeen. Dadna adduunyadii bay ka soo saxay qaateen, ilaahay bay soo raalli geliyeen, kuwa muslimiin oo toosan bay ahaayeenoo ilaahay u hoggaansan bay ahaayeen. Maxaa markaa lagu odhan doonaa udkhuluu aljannata antum wa aswaajukum tuxbaruun yutaafu calayhim bisaxaafin min dahabin wa akwaabin wa fiiha maa tashtahiihi alanfus wa taladdu alacyunu wa antum fiiha khaaliduun. Jannadaa loogu baaqayaa ayaa kaloo odhan doonaa innika maanta kuwaa cabsoonaya innika maaha, waayo adduunkii baad ilaahay ka soo cabsateen. Innaga abaalkiinu maanta waa janno. Allah inaga dhiga kuwaas. Qulu aamiin dhahada dee. Adduunyadan waa daaru tacab baan joognaa, daaru lucanaa, daaru libtixaan weeyaan. Adduunyadu waa imtixaan, mar waa cabsi, mar waa geeri, mar waa bugtaan, mar waa faqri, mar waa abaar, mar waa barwaaqo, mar waad farxi, mar waad murugoon. daci alayaama tafcalu maa tashaa watib nafsan idaa xakama alqadaa walaa tajzac lixadiat allayaali famaa lixawaadii dunyaa baqaw. Maalmahan adduunyada ee axwaashu ay la socoto ha eegin ha argagixine. Adigu waxaad haysataa ilaahay xadhiggiisa hayso, amarka ilaahay hayso, sunnaha nebi maxamed hayso, inaad dhimato ayaad u dhalatee, inaad noolaato umaad dhalan. Jannadaadii halkan maaha. Qofka muminka jannadiisu aakhira weeyaan. Wixii ilaahay ku keenana ku raalli noqo. Ka faqriga loo qadaray faqrigiisu waa inuu ku raalli noqdaa. Ka caafimaadka la siiyey caafimaadku waa inuu ku raalli noqdaa. Ka awlaadda la siiyey awlaadda ilaahay waa inuu ugu shukriyaa. Ka awlaadda laga qabtay awlaad la'aanta waa inuu ilaahay ugu shukriyaa. Ka nabadgelyada la siiyey nabadgelyada waa ilaahay inuu ku gartaa. Ka cabsida lagu imtixaamay cabsida waa inaad ilaahay kaga cabsataa. Ka mas-uulka laga dhigay mas-uuliyadda ilaahay waa inuu kaga baqaa. Ka mas-uulka laga yahayna marxaladaad ku jirta adiguna ilaahay ku garo kaga baq bas. Noloshan adduunyadu wax daa'imaysa maaha. Mayd baan ku tukanay berito laynakana waa laynagu tukan ogow. Marka jannadeenni halkan maaha, jannadeenni way dambaysaa. ilaahay baan adduunka dusheeda ku caabudaynaa, ku adeecaynaa, ku raalli gelinaynaa. Wixii ilaahay noo qadarina raalli baan ku noqonaynaa insha allah dhahada. Waxaa keliya mashaakilka adduunyada maanta ka dhacaya, mashaakilka adduunyada ka dhici jiray, mashaakilka adduunyada ka dhici doona xalku waa sunnihii nebigeenna Muxammed calayhi salaatu wasalaam. Maanta zamankan aan joogno dad aan islaamnimada xataa aan loo malaynin inay islaamayaan, qaarkood waxay ku islaamayaan. Xadiidkii nebigeennu uu yidhi haddaad maqashaan meeshaa taacuun baa ka dhacayna ha gelina, meelaad joogtaan hadduu taacuun ka dhacana buu nebigu yidhi ha ka bixina. Dadkii zamankan culuumta maadiga yaqaana waxay leeyihiin 1400 sano ka hor ma nebi maxamed hadalkuu ku hadlay ayuu maanta caalamka ku dhaqmayaa oo ku camal falayaa. Mutacallimiintii yurub ugu aqoonta badnaa axaadiista nebigeenna markii loo sheegay bay ku islaameen.
حنون كان مانتا ادونك الله وشيغا يو الهي هاي نغا الى ليو امين ده هذا ان شاء الله دل كان الهي نو كان ما ان شاء الله ده هذا ان شاء الله ده هذا ولا رجب ودي الى سو هذا يسو مقدشه كورونا وحايد مقدشه صدون سنه امتحان كو سو جيرينو امتحان كان مانتا ادويدا كدعايا ان شاء الله الهي يكو كيلا لين ان شاء الله ده هذا مسلمين دونا الله كيلا ليو امين ده هذا وعالم كودنا الله كقاضو الله كقاضو امين ده هذا لأنه waa balaayo balaay haday timaado cid walba way saameyn kartaa Allah inaga ilaaliyo algaan soconay marka hukm al qada wal qadar wa halka muslimi gaal ku kala weecdan muslimka waxa la doonayaa wixii ilaahay keenay raali ma kunna qada adu qadar ki ilaahay aaminsan oo wixii ilaahay ku geena ku raliya haddana diinteenna waxay qabtaa qofku bini aadamku inuu la yimaado ixtiyaad waa ka nabigeenu inoo sheegay eele meesha taacuun baa ka dhacay haddaad maqashaana ha gelina meeshaad joogtaan hadduu taacuun ka dhacan ha ka soo bixina buu rasuulku yidhi mutacallimiintii ree yurub qaarkood xadiista nebiga sal allahu calayhi wasalam bay ku islaamayaan ay leeyihiin 1400 sano ka hor ninka hadalladaa ku hadlayay ee maanta xadiiskii uu 1400 sano ka hor u sheegay caalamku u arkay xalka keliya ee xanuunka maanta la sheegayo lagaga badbaadi karo wallaahi waxay idhaahdeen ninkaasi nebi buu ahaa bashar caadiya ma ahayn ashhadu anna muhammadan halkaaba lagu islaamayaa maanta faraha halkii baa la leeyahay faraha iska dhaqa mar walba hadda dadka u sheegayaan wasaaradaha caafimaadku laakiin nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu ku yidhi habeenka markaad hurdada ka soo kacdaan waxa u horreeyeen qabataan ha noqoba gacmihiina dhaqda buu rasuulku yidhi waayo xalay toole gacantiinu meel ay barede kama warqabtaane nin saxaabada la fadhiyo oo muslimiinta ka mid ahaa ayaa qalbigu ka yidhi hadalka nebigu waa iska yidhi uun ma nin baa ka warqabin gacantiisu meeshay xalay bariday لكن هذا الكلام ما ينكرن عربك كما ينكرن لكن قلبك ايو يري من نمبا كورقبن ماشي عندي سحالي بريدي هبين كي مركو سيحدي واكي مركو بريا نكو قيلي على عرق قيلي ايا وعباد ايا وعلى دول تقي وعلى الله يمد اسوكو قعان تيسي دوبر كي تاكولو جرى تيسي اون مركاس الله قصو جيدي مركاس ويل ولا ليال هداد ما قشا نبي محمد باسد ايري سمعنا واطعنا ده هذا بري نبي قوحو شيقي ورؤو ايانيه هذا عالم كوا حوله قعمها دقدا او عديدا او وجيغا دقدا او بيكو استنجودا او نظافه الهاليه نبينا محمد عليه الصلاه والسلام وها سو دم نبي وحي نوغا دغاي انك وحي نوغا دغاي شريعه بي نوغا دغاي هذا العنت له عنيسان وها سنه ان قعمها بيو كور كيمد لو دقو هذا العنت عنيسد وها هذه نبينا كمدا ان صدح دا فر لو عنو هذا صدح دا كرينا شنتا كعن markaa buu nebigu yihi gacanta markaad cuntada ku cuntaana sidaa uga leefleefa buu nebigu yihi uga leefleefa maxaa jirka bini aadanka difaac baa ilaahay geliya difaac xanuun walba kaa ilaalinaya biyihii baad ku meedhatay waa difaac baad ka helaysaa dhareerka jirkaaga ka soo baxaya waa difaac weeyaan bisinkaad u qabatay bisinka dhan baa difaaco cuntadii jermiska ka laynaya cuntada weelkaad wax ku cunayso aqallada habeenkii markaad seexanaysaa weelashiina gembiya buu nebigu yidhi ama ma aragtaanay daboolo wax saara haddaad waxaa saartaan weydaan buu nebigu yidhi qori yar soo qaado mara ul yaro cuuda saara buu rasuulku yidhi waa sunna aqal baa nebiga loogu sheegay ree madiina aqalkii baa ku gubtaa la yidhi wuxuu yidhi habeenkii markaad seexanaysaan dabkaasi waa cadowgii niyo iska damiya buu rasuulku yidhi waa hadigii nebigeena calayhi salaatu wasalaam nolosha nebi maxamed uu inoola yimiday oo dhan waa nolol adiga ku ilaalinaysa caafimaadkaaga ilaalinaysa diintaada ilaalinaysa waxa uu nebigu noo jideeyay xataa marka la jiifsanayo dhinaca midigii loo jiifto soo sidaama caaisha radiallahu canha waa tii tidhi nebigu gacanta midig buu dhinaca saari jiray dadna ducada buu akhrisan jiray allahuma qinii cadaabaka yowma tabcau cibaadaka dhakhtaradoo dhan waxay leeyihiin qalbiga bini aadamka wadnuhu xagga bidix buu ku yaallaa ha u seexanine xagga midig u seexda xagga midig qofka u seexda caafimaadkiisa qofkaasi rajo fiican buu leeyahay
هدي علمكوغا آلات كن مانتا أي سمستين أجي يكوكو أركيان ولكن نبي محمد عليه الصلاة والسلام علم الوحي أي نبي يقول نوغو الشيقيا إن هبيك مرك الله جيب سنين حق ملك الله جيب سنين سلا مرقو هرددا كسوة كعانا وحوه الرئيو نبيكو قادي جريوا معي وعادي قيس عادي قو نبيكو صدا وقر سنجري حتى مالين تودي من آي عايشو دي بعادي قو دي إيجل عبو كي دي أفكان إيجل عبو كي عادي قو محو اللينا يا جرمس كجرقا قلي لها أما كسو بحي لها بو اللينا يا دين دمائسترن أيا إلهي نوسو دجي إنا دين تينا قادنا كو عمل فالله oon baranno umadde nabarno ka shaqeyno taas uma leeyno uga baahan yahay bas insha Allah dadada Saudi Arabiya inu diinta barto u diinta ku amal falo u diinta umada gaarsiya ayaa u diyaar saddexdaas dambiga inna Allah dhaaf dambiga walidinteena Allah dhaaf diinta Allah ino macaaneeyo maralkeena Allah shaafiyo mawtaadkeena Allah u naxariisto amni iimaanka Allah ino ziyadiyo muslimiinta meel jooga macriiriga Allah ka qaado أولادنا الله ينقل رفعه حنونا الله شيئين الله ينقل إلاليه ذاتك قد عين الله كعافيه ذاتك قد انت مسلم لماذا قد انت الله أنه حريسته قال لنا إله وأضومها وضعفا ومساكين انت هداية أدوه تلقى شن إله سوهده وحي الشر لنا شركيس إله نقل قبو